Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa saacadda saakay aan salaadda jumcaha ku dukanayna halkan masaajidka isbahaysiga islaamka ayaa xuduudda farantiga taagan walaalayaal in badan baynu xabad dil dhac ku soo jirtay maanta alxamdulilaahi rabbil caalamiin nabadgelyaynu haysanaa gaadhiga ka soo baxa burco hargeysa nabadgelyuu ku soo gaadhaa muqdisho waa wax ilaahay loogu mahadnaqo waxaan leeyahay nabadgelyada ha la xoojiyo halkan oo ah masaajidka isbahaysiga islaamka ee magaalada muqdisho ayaa waxaa saakay salaadda ciidda si wada jira ugu ogeyn madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya iyo boqolaal dadweyne oo ka kala yimid degmooyinka gobolka banaadir iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee munaasabadda ciidulfidriga isla markaana shacabka soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ay soomanayeen bishii ee tagtay ee ramadaan ha yeeshee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo halkan salaadda ciidda kula tugtay boqolaalka dadweyne ee ka kala yimid degmooyinka gobolka banaadir ayaa la wadaagay dareenka farxadda isla markaana kula dardaarmay in ay caawiyaan dadka kale ee masaakiinta ah inta lagu gudi jiro maalmaha ciidda iyo farxadda isla markaana mar kasta looga baahan yahay in ay dadkaasi ilgaara u lahaadaan dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa shacabka kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka maadaama dowladda ay la dagaalamayso ururka al-shabaab isla markaana ay gacan ka siiyaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab ee looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay dalka kaga sugan yihiin soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa saacadda saakay aan salaadda jumcaha ku dukanayna halkan masaajidka isbahaysiga islaamka ayaa xuduudda farantiga taagan safka hore dagaalka taagan dagaalamayo xabad ridayo cadowgu ay meeno jidka u gelinayaan muxuu ah ay isku dayayaan inay gaadaan isku dayayaan inay guurtadayaan guulaysanaya insha allah ilaahay idankiisa nin baa intaas bixiyey walaalayaal idinku inaad dulqaad yar iyo dadaal iyo kelmadda saxda ah war haddaad hadlaysa wax fiican dheh haddaadan wax fiican u tiraahdana haydin iska aamus waa tii muxuu ahay xadiidku ahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam marka waxaan rabnaa walaalayaal soomaaliya dadka soomaaliyeed qalbigooda iyo dhagooda wax fiican ha loo sheego indhahoodana intii aan kari karno wax fiican ha la tuso haddii alla yidhaahdo dowladnimada soomaaliya waa dhow tahay wax yaraa inoo dhiman khawaarijtaas hore iska saarno oo khayraadka dalkeenna uu leeyahay aan ka faa'iidaysano haddii aanan khawaarijta meel iska saarin khayraadka dalkeenna uu leeyahay kama faa'iidaysa dalkan waa dal hodan ilaahay uu qani muxuu ah nimco siiyey dhinac walba bad iyo bari bad iyo beer iyo bar intaba qani ka ah waayo laakiin nimanka khawaarijta ammaan darrada nagu hayo iyo qaarkeen iska muxuu ahaa waxay walaalayaal soomaalidu waxay ku maamaado xigmad ah xasuustaa ma xariisho warshale haddii ogaayo iska cafi waad nooshahay waad socotaa waxba kaama hadlaysna sharaf iyo karaamaad leedahay ayaa ku dhowray inaad qalbigaada intaa yartaa kaweyn dhibaatada iyo xanuunka iyo murugada waxaa la yidhaa lama iloobi kara laakiin waa la cafi karaa aan iscafinno walaalayaal aan isu dul qaadanno insha allahu tacaala waxaa noo dhimanna waa baryo kooban oo yar waana guulaysanaynaa ilaahay idinkiisa intaasi kadib telefishinka c b a ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabkii halkan usoo salaad ciidda kusha doontay iyagoo dareenkooda cabiray waa kuwan qaarkooda waana ku faraxsanahay ciidda dhammaan inta maqalkay muuqaalkay garanaysa waxaa leh ciid mubaarak ciidda kaga duwan tahay ciid kasta ciid ugu horeysa ciida ka duwan tahay soomaali idin waa nimaad cilnaa halkan waxaa ka salaamayaa faamilkayga aan saddex sano aan la iidin insha allah kan soo socda waxaa rajeynaya inaan la iidi doonaa ciiddan maxay kaaga duwan tahay ciidihii wallaahi farqi weyn waayo isbeddel jireed iyo isbeddel maskaxiyaan loo waa nagu dhacan soo maaha maanta maalinta kasii dambeysa waxbaa kuusii kordhaya dareenkayga maanta ma soo koobi karay maanta markii ugu horeysa ciiddan kusoo ciido isbaysiga waddamo kalaan ku ciidi jiray maasha allah farqi weyn ayaa u dhexeeya runtii waxaan leeyahay waxaan dareemayaa maaragtay farxad iyo waxaan dareemayaa rereen aan dareemayaa marka dadka qurbaha iga taabanayan waxaan leeyahay maaragtay isku dayay sanadka dambe inaad timaadiin ciidda maaragtay meel jawi fiican waaye maaragtay oo bulsho ah xoogaha maaragtay booran ma dareemaysid soo maaragtay runtii widert aad u fiican yahay maaragtay waxaan dareemayaa farxad waa markii ugu horeysa aan masaajidka isbaysi aan ku imid runtii t v-gana waa u mahad celinayaa ciiddaa waxay duwan tahay farxad waa ciiddaa ciid wanaagsan waayo ala ciidaa leeya marka intaa waxaa u imaanaysa aad ciid ku duganoo aadaa ugu faraxsanahay
وحالي كل عام وانتم بخير دمان اسحبتي اهلي اي خرابة درينكي قاعد ايان اوفر حسنها مانتي مالنتي كوادة عيد الفترة دمان امد المسلمين تعمل كستي جوكتي يومد الصوماليات وحالي كل عام وانتم بخير ولا الله يال ان بضان بين حباد دل دا اكو سوشري مانتا الحمد لله رب العالمين نبت قلي انو هاي سنة قاريقة كسوب حبر عو هرقيسة نبت قلي وكسو قارا مقدشو وهو إلهي لوغو مهنغو وحان ليه هاي نبت قلي ده هل حوشيو وليو بحضا دقن كي صومالية ده وحي كدع ده تاتل كي اي كل هاد صومالي ده سيدا قبل ده وقوي اي او كانان نبت قليو اي دادكا هشي دبايشي سينو سمايين وحان ليه بحضا دقن كي كوفرت صومالية نبت قلي ده هلغا شغيو مدن مدى هلغا شغيو فرومركا هلغا شغيو وحان ليه هاي كعما هلا يسخبصدو هو يا أبا نبت قليه ده كشغا نيكا نبت قليه ده رضا وضا وينا كاقي وينا كاد هو يدا هو هيد وينا كاد أبا هو هيد كل جيم بينو كعما يسخبصنو نبدا من كوضا شغينو فرومركا كوضا شغينو وحان انو مهاد علين يا إلهينا أبورتي إيه نبت قليه عالم كوردان أما أمد مسلمين تا أما أمد صوماليات كو عيد سيي أيا نو مهاد علين يا وحان لها هاي عيدا عيدا إيدا إن شاء الله إنكم نبضا ما شاء الله ومالين فرحات وحما هذا سكال إله سبحانه وتعالى وسنة وضع نوصل لمي صدن كمال رمضان وحان محلة فرحة دوينة إنا مسلمين تدمان أنكود ديكون محلة مساجدك سفر حد له يوريرين له وحما هذا محلة وحان نوصل تقلي الله سبحانه وتعالى وما هذا سكال مركا وحان لها دمان أمد الصوماليات عيد ونفسه وحان وحان بلينا يا تمام أمد الصوماليات الجودة هان هي أمد عالم كأي مسلمين تأه ومان تأي أطاي مالي وين أو فرحادات عيدة إلهي رنتي وحن نقول من بشهر رمضان سنة بد يا خير أه ونكسن إن شاء الله وحن رجينا يا سنة كان سنة كيسة إن خير يا نبض يا بش بشي برارة أمد الصوماليات كجارته سدوا كلاته وحن ربعنا فرصنا وفائدة استو إن تتكا ولا لهن أه مساكين تأه عن كالمينو ولا غفر هي مالين تا عيدة أه إلمهينا أي لفرحان وولشينا يقبلهينا أي لفرحان وأنا جا أي لفرحان سداس دراتيد وأنا بيل بركيسن ورمضان أنا دماتي وحنا جلني بيل كلاتة أو إيدنا بركيسن ورنتي مانتو أي مانتي مالتي عيد الفطر جا أي تاي وفي عن تاينا إنه مدة سومالية دمانتو أحيابها أي كلاتة ونعيان سجودي سيجار جار هذا ليس قاعفيو عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك وحن دمام برشاد الصومالي الله لهاي عيد مبارك رمضان كي إلهي نجاق بلو كسوة سعودنا إلهي سنة بده نجوا جارسيو ما أنتوا عمالين فرحات هلا يسون حريستو هلا يسعفيو إلهي هلا بريو إلهي هلا بريو إلهي مركز تام برينو وعندنا إله حالته في عين كجرنا الحمد لله نوغانا سي باديو نو زيادي خير كذا وخي ديبيه بلااني الله اي نغا هيو همباليو دمان امد المسلمين تاعنا سومالي وخا ليهي عيد وناغسان كل عام وانت بخير سيجار وحان عيد وناغسان ليهي بهدا ورباهينتا سي بي اي تي في ادي انا فرحسنahay وا عيد مبارك كل عام وانت بخير فرحدين مسوكا الحمد لله دمان سيرنا ودا كو عيدني مغالده مقدشا كو عيدني الحمد لله نودي عفماده كو عيد مغعيي قيري محمد عبد الله waxay iga duwan tahay farxad iyo jabi degan iyo nabad aad dareemayna idi kale cabsi aad dareemayn laakiin ciidan nabad iyo caafimaad ku iibtay aad iyo aad ugu faraxsanahay in CBA ay wareysato madam habriirte macaan ay ka shaqeyso marka xigta waa ku dhawahay dareenkayga aad iyo aad u faraxsanahay madam masjid kuwan isbahaysiga aad ku tukan أنا ودي جي إيمان مات أقول رأس أت هاي قاب رحسنه عيد مبارك أنا لي وملك قاسة هو يدي أو إيه صار في صحن مات إنا مستد كسر أدي أدي أد أحل كان وبسلام ما جع جوا من عبد الله والله هذا أفضل حسن عبد المدحينا يا إيمان مساجد ك مفهمنه برك دريك يمرسون كوي كره حكا جد بس عيد يا والله مساجد كا هنا كتب تم جعل جرب مرة بذلك لا كنت كجرا لكن ما انتوا إيمان كا وعن هالكان سياد بياد وسلام يا هويدي معان حبيب عثمان عدي يا دمان مسلمين تمام بالجوان عيد وناس كل عام وانتم بخير مع
farxad ka soo ciidtay degmada Daniele ee dhamaan umada Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta koowaad ee Ciid Fidriga waxa leeyahay kul caam aantum bixir dhamaan familkeega asxaabteeda inta muuqeeyay Masar kaga taqaan waxa leeyahay ciid wanaagsan kul caam aantum qabbi qeyr CBA telefishin CBA no baasi yahay waxa leeyahay ciid wanaagsan ma sha Allah maanta farxadaya lama soo wadkoodi karo ma hadama ay tahay maanta maalinta ugu horeysa ee Fidri ay tahay farxaday maanta lama soo wadkoodi karo waxaan hambalyo halkan ugu dirayaa dadka muslimiinta ahaa markaas ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo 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 taqabbala Allah minna wa minkum saalihal a'maal idan ida ilaah subhanahu wa ta'ala af iyo caafimaad ilaahayna ugu gaarsiiyo Cabdiqaadir Maxamed telefishinka CBA masaajidka isbaheysiga islaamka magaalada Muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maareey kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet